taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar lagu qaaday xalay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in soo afjareen kooxii weerarkaasi soo qaaday isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen. Taliya Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta kula hadlaya jeelka weyn dhexdiisa waxa uu yiri halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelka weynaa magaalada Boosaaso gobolka Bari. Waxa sida la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan. Waxa soo weeraray jeelka sharwadayaashii iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guuleysteen oo talaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa way jeelkiina aan dhex joogno saraakiishina ay hareeyay taagan tahay xilligaasna aysan ciidina ka joogin iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen kaliya ka bacdina cagta la mariyay ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeena oo waqtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay in meelo kale oo fikadaan. Waxa laga yaabaa meel dagaal ka socday xoogaa waa dareemi kartaan. waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mid ah iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. iyadana waa lagu daba jiraa kuwa banaanka laga soo qabtay waa jiraan. waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay wax kalena hadda aysan ka jirin. bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilliga u qabanaynaa. jawaabteedu weeye xaaladuna saas weeye. waa jiraan in rag laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystirro haddii alla idmo. waxaa jira maxaabiis la qabtay inay ku dhex jiraan baa suuragal ah. bannaanka laga soo qabtay waa la kala hubinayaa inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. baaritaankii baa socda. markaan baaritaanka dhammaystirro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu isdejiyaan, shaqooyinka caadiga socdaan, wax dhibana aysan jirin. meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan joogaanna wax dhibaatana aysan ka jirin. xaaladda jeelku caadi weeye. waa aragtaan tani waxeenkii baa eeg taagan shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada. wax dhiba kale ma jiraan. taliyihii jeelka isaguna wax ma qabo waa fiican yahay. firir baa meel yar ka gaaray. wax dhibo kalena ma jiraan. inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa. marka waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. hadda waxaan u sheegnay hordhici inay wax walba caadi yihiin laakiin ugu dambeynta waxaan sheegi doonaa markaan baaritaanka dhammaystiro xaaladuna soo gabagabeeyo. dhinaca kalena ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi. sidoo kalena waxay sheegeen inay sii daayeen maxaabiis ka badan 300. waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SABC.